بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. دعاء الشنية لباتانات اي تحانها دعو اي الدارين. دعاذني وحاكو دعايستي نبي الله موسى markii loo diray inuu u digo oo xaqa iyo runta u sheego ninkii jiitay kibraya loo dhan jiray Fircoon, ninkaasoo kibirkiisa iyo isla weynidiisa iyo jabruudkiisa haystay waxa weeyaan awood iyo xeelado uu ku dhaqan geliyo dadkana ka dhaadhiciyay ana rabbukum al-a'la, ilaahan aniga ahayni ma jiro. dhinaca kale waxaan ogsoonahay nabi Muuse in uu ka soo cararay Masar oo 10 sano ay ugu dambeysay oo Madian ku noolaa. sababtu Madian u yimina waxay ahayd inuu nin laba nin oo isdagaalaya maalin ku soo baxay, dabadeetna mid reer bani Israa'iil ahaa, kii kale uu feedhay, kiina gacantiisii uu ku baxay. nin kale waa kii uu imanaya ku lahaa waan kuu digayayo madaxweyntii way ku tashanaysaa in lagu dilay meeshan iskaga carar. waxaan ogsoonahay markaa inuu ka soo baxay khaa'ifan iyo tarqab, isagoo baqaya oo baa la daymoonaya inuu magaaladii ka soo cararay. wuxuu soo socdaba waa kii Madian yimi, waa kii la kulmayay hablaha aryahooda la cadiban marba waxa weeyaan la wareegaalaysanaya, iyo qolyaha kale iyaguna biyaha meesha ka dhaansanaya, dhaankooda waraabsanaya. waa kii ku lahaa ma khadbukuma, maxaa meesha ka qabanaysaan? waa kuwii ku yidhi aabahayana waa oday weyn, dee nin kale aan walaalanahay ama cid kale oo muruqeeda nagu adeegtaana ma jirto, annaguna waxaan ma waraabsano xoolaha yaga ilaa iyo dadyogan kale iyo raggan kale ay ka fulaan meesha. waa kii markaa u waraabinayay, waa kii geedka hoostiisa fadhiisanayay, waa kii odhanayay rabbi innii limaa anzalta ilayya min khayrin faqiir. hablihii mid ka mid ah oo waxa weeyaan si xurmadii xishood ku dheehan tahay ku soconaysaa waa tii u imanaysay, waa tii odhanaysay aabahay baa kuu yeedhay qisadii dheerayd ee halkaa kulli waad ka wada dheregsantihiin. waa kii dabadeetana nebi Shucaybna uu waxa weeyaan la gelayay kontraaga ah intaasoo sano noo shaqeey 12 sano mise 10 hadba kii aad jeceshahay iyo 8 sano hadba kii aad jeceshahay, inantaydana waa ku siinaya. halkaa waa kii markaa qisadiisii ay martay. imika markaa nebi Muuse waxaa la leeyahay ku noqo Masar oo uu 10 sannadood iyo ka badan ka maqnaa oo u dig ninkan idhaba ilaa Fircawn innahu daqa. waa kii lagu lahaa u tago uu kibray ninkaasi uu jiitay u sheeg xaqiiqadii xaqa inaanu isagu rabbi ahayn ee waxa weeyaan adduunyadan ee rabbi kale ay leedahay. sideedaba markaa qisadan iyo ducadan waxay aad muhiim u tahay marka laga hadlayo public speaking ama fagaara ka hadalka waxa la yiraaho, ama sideedaba hadalka yani duco ma'thuur ah oo inuu qof kasta ku ducaysto dee ay waxa weeye kutubta sunnaha ay ku soo aroortay maaha, laakiin dee duco kasta oo ambiyadu ay ku ducaysatay oo quraanka ku jirta muhiimadeeda ayay leedahay. garo oo intaasoo sannadood buu nabi Muuse ka maqnaa, ayuu Masar ka maqnaa, Madian ku maqnaa. markii uu soo laabtay ee la leeyahay Fircawn u dig utuno horaa jiray iyo waxyaabo badan oo loo tirinayay isaga oo markii horeba wanted buu ahaa, waa la doonayay. imikana ninkaasaa la doonayaa jiitay kibray in u babax dhigo yidhaaho wax rabbi oo aad tahay abeeraatay ma jirtee caga dhigo. markaa waad dareemi kartaa mowqifkaas iyo adeegiisa iyo heerka iyo baaxadda uu leeyahay, anxiety-ga iyo cabsida ku gadaaman. markaa uu ducaystay nabi Muuse wuxuu yidhi rabbi shrah lii sadrii wayassir lii amrii wahlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. rabbi tawxiid rububiyya, rabbigayow ishrah lii sadrii, ilaahayow laabtayda ii fidi. sharx ama inshiraax الصدر waa laabta inay lagu fidiyo sicati الصدر. macnayaal fara badan bay yeelan kartaa in ilaahay nuur iyo iimaan iyo xikmad kaaga buuxiyo oo aad يعني dulqaad u lahaato falcelin kasta oo waxa uu falcelin kasta oo dulqaad u lahaado oo Fircoon kaga soo noqota haddii hadal xun tahay iyo haddii waxa weeyaan falcelin aad u adag oo lagu ciqaabo ay tahay. ilaahay uu isii muhiimadan iyo missionkan aad ii xil saartay iyo hawshan inaan guto oo aan lahaado sabirkeeda iyo dulqaadkeeda, ilaahay uu isii ay noqon kartaa. waxay kala noqon kartaa ilaahayow isii kalsooni isii, yani hawsha aad ii dirtay
ilaahay oo rabbi oo markaan ka soo baxayo yaanan cabsanin oo yaanan gargariirin oo yaanan baqbaqanin oo yaanan dhididin oo yaanan waxa weeyaan aanay caguhu dhulka ii qaban waayin. sideedaba marka fagaara ka hadalka la samaynayo sida caadiga xataa dad fara badan aad iyo aad bay ugu dhiban yihiin. waxay yidhaahaan waxaa jira wax la yidhaaho glossophobia oo ay yidhaahaan waa public speaking fear, waa cabsida laga qabo fagaara ka hadalka. dad fara badan waxaa ku dhaca inay nervous noqdaan, qaar kale waxaa ku dhaca panic paralyze, inay dhaqaaqiba waayaan, dhidid jidhkoodii iyo dharkoodii oo dhani inay qoyaan. dad badan waxaa ku dhaca inay carabkooduba qallalo, carabkiiba dhaqaaqi waayo bir. dad badan waxaa ku dhaca in wadnihii aad moodo inuu afka imanayo dhag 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 garaac. qaar fara badan waxaa ku dhaca inuu codkoodii gariiro oo wax allaaliya waxay sheegayaan cayn iyo jiin la kala garan waayo. dad fara badan waxaa ku dhaca in wax allaali iyo wixii ay rabeen inay sheegaan ayba ka kala baxdo, ka kala lumo. qof baa xalay oo dhan tashanaya saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saasaan dhaho, saas halkaasaan saa odhanaya, halkaasaan ka lexinaya, saasaan u sheegaya, runta ayaan farta u saaraya. mar allaale iyo markuu ciddii uu rabay inuu la hadlo uu hor yimaadana wixii oo kale way kala baahayaan. luuqadii uu ku hadlayay luuqad ahayn buu ku hadlaya, mawduucii uu u yimi meesha oo mawduucaan ahayn ayuu ka hadlaya. marka dad fara badan ayaa runtii ku dhiban. sideedabana waa duco mudan in qof kastoo inaga midihi uu ku ducaysto. marka muxuu ku ducaystay? rabbi shrax lii sadri, ilaahayow laabtayda ii fidi dulqaad iyo iimaan iyo xikmad aan ku dulqaato falcelinta ka soo baxda fagaara ka hadalkaygaasaan ninkaa kula hadlayo. ilaahayow dulqaadkeeda isii. waxaan dhinaca kale ogsoonahay nebi muuse uu cadho kulula, yani dadka waxaa very sensitive. yani marka hadal aanu waxa weeyaan rabin ama aanu filanaynin oo liddi ku ah dacwadda lagu yidhaaho, mar walba ilaahay wuxuu weydiisanayay inuu ilaahay dejiyo oo ilaahay wax weeyaan uu dulqaad siiyo. oo markuu u sheegayey baqaradda fi suurati albaqara wuxuu lahaa acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. walaalkii markuu kusoo laabtay waa kii tinta iyo garhka ku dhegayay, waa kii ku lahaa yabna umma laa taakhud bilixyatii walaa biraasi, tinta hay jiidin, garhka hay jiidin, horta aan kuu sharaxa wixii dhacay. marka yani wuxuu og yahay dabeecaddiisa, wuxuu og yahay falcelintiisa, wuxuu og yahay shakhsiyaddiisa. markaasuu ilaahay wuxuu ku ducaysanayaa ilaahayow ii dejiyo laabtayda ii deji. dad fara badanoo inaga mida waxaa laga yaabaa markay yani dabeecaddaada inaad baratid, falcelintaada inaad baratid. haddaad ogsoon tahay inaad tahay qof cadhadhow, ama aad ogsoon tahay inaad markiiba nervous noqoto, aad hawl adag rabtid inaad gashid, inaad ilaahay cogsan kartaad oon karta ilaah waan is ogahayo aniga mar allaaliya markaan hadallada maqlo ayaan karkarayaa ama aan cadhoonayaa ama waxa weeye taladu iga baaxaysahay, ilaah wadaan ku cogsanayaa arrintaas sideeda ugu yani mudan aan uga soo baxo. marka wayassir lii amri buu ku xigsiinayaa, laabtayda ilaahayow ii fudaydi oo waxa weeyaan ay noqotaa mid qaadan karta oo u babax dhigi karta wax kasta oo falcelino igaga soo noqon karta waxweyn arrintaa aad ii xeel saartay. ilaahay arrintan xataa iyo dacwaddan aad ii dhiibaysid, ilaahayow laab aqbalshay oo waxa weeyaan mishankeeda iyo hawsha aad u xil saartay, ilaahow aqbalsan oo aaminsan oo waxa weeyaan wax kastoo igaga soo baxa qaadan karta ilaahow ka dhig. rabbi shrax lii sadri. dad fara badan waxaa ku dhacda markay hadal rabaan inay yidhaahaan ama ay arrin rabaan inay galaan ama gar cid kale ay hayaan, mar allaale iyo markay dadkii ay garta isku hayaan arkaan baa laabta cidhiidyoonaysa dag, markaasay khalaas isgelayaan gebigooduba, markaasay indhuhu casaanayaan, markaasuu wejigu dhididaya, markaasay cadhayacay ka soo hadhaysaa. haddii mar allaaliya markaad cadhootidna arrintaadi way kaa baahday. xataa cidda rabta inay idin dhex gasho ciddaad is haysaan, waar muxuu ahaa gabadhan ama ninkan cadhaysan baa la leeyay, waar waabaad cadhaysanta waxaan maraynay adigaaba dee wax weeye dhibaatada wada. marka gartaadii arrintaadii halkaasaad ku invalidate garaysay asuunasaad cadhootay ama laabta ay ku cidhiidyootay. marka waa muhiim inuu qofka ku ducaysto rabbi shrax lii sadri. relaxed haddaad tahay oo kalsooni ay kaa muuqato oo waxa weeyaan gartaada aad akhrisan kartid, dee way fudud tahay arrintaa aad markaa gelaysa inaad si qurux badan oo sharaf iyo gobonimo leh aad uga soo baxdid, oo xaqaagana waxa weeyaan aan lagu xadgudbin, cid kalena aanad ku xadgudbin. markaas wuxuu ku xigsiinayaa wayassir lii amri, ilaahow arrintayda oo dhan ii fududay.
ilaahayow arrintayda oo dhan ii fududay oo waxa laaliya waxay caqabadiga hor iman karta ilaahow burburiyo iga leexi. ilaahayow dadkan aan la hadlayo iyo dadkan aan u babacdhigaya waa dad jiitay oo kibrey. ilaahayow rabbiya waxa laaliya waxay caqabadiga hor keenaanba yasirli, ilaahow ii fududay oo iga leexi. oo adigu waxa weeyaan iisii gogol xaad, iisii gogol xaad ayay ka dhiganta. ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. دور تفسير بالاسيا تفسيرك أنا شخصيا كو قناعسان هاي وحو ياهي نبي موسى إن بدن بو كسو مقنع مصر. markuu in badan kasoo maqnaa ee Madian joogay ee halkaa ku dhaqmay, halkaa ka shaqeeyay, yani isagoo yarna uu ka yimi, hadda isagoo nin weyn uu ku noqonayo. wax fara badan baa isbedelaya Masar, luuqadeedii baa isbedelaysa, tii caamiga ahayd, afkii suuqa isbedelaya, isfahamkii bulshada isbedelaya. 10 sano wax fara badan baa isbedelaya. marka waxa laga yaabaa yani in aanu ahayn updated, in aanu la soconin qaabka imika loo hadlayo iyo luqadaha la isku fahmo, iyo waxa weeyaan ninkan xataa kibrey meeshan u taliya qaabka uu wax ku fahmo. marka wuxuu leeyahay ilaahayow markaan la hadlayo carabkaygan oo luuqadii Masar ilaaway, waa laga yaabaa in waxa weeyaan erayadaydu aanay iskeenkeenin, waa laga yaabaa inaanay israacraacin oo si habboon oo basar leh aanay u soo bixin, waa laga yaabaa inaabay fahmi waayaan oo yidhaahaan waxaanu nagula hadlaya waa maxay. waa laga yaabaa xataa aniga markaan ka cadhoodo falcelintooda in carabkii duumo. cuqda markeeda hore waxaa la yidhaahaa luuqadeena af Soomaaliga guntin. marka wax la gunto laba shay markay iskalaan, haddaad imika xadhig soo qaadid ood isku gunudid, ama mara aad soo qaadid aad isku gunudid, guntid waa waxa marka laba shay isu keentid yani isku adkaysid baa la yidhaha guntin. marka guntintu inta badan way ka buuran tahay ama way ka muuqaal duwan tahay meesha kale aan guntanayn. marka carabkaygu ilaahow yaanu isguntin mar alaaliya markaan isiraaho la hadal qoladan iyo dadkan aan u babacdhigayo. wuxuu lahaa oo la sheegaa nebi muuse markaa Madian ka imanayo, wuxuu leeyahay ku ducaysanayaa ilaahow ii fududay luuqaday fahmayaan, ilaahow aan kula hadlaa oo erayadu waxa weeyaan igu adkaanin, oo qaabkan hadalka u dhigaya qodobeyntiisu yaana qalaafa yeelanin ayay ka dhiganta. waxaa kaloo la sheegaa in nebi muuse uu lahaa haghago, oo qisas baa jira lasoo arooriyo oo odhanaya maalin maalmaha ka mid a isagoo uu fircoon iyo aasiya ay ciyaarsiinayaan ayuu fircoon garhkiisii tin ka mida soo jiitay. deetana fircoon baa tintii uu inanku soo jiitay isagoo yar ka cadhooday. dabadeetana waxaa layidhi meelma yar baad ka cadhoonaysaa aan waxba kala garanayn. nin markaa raggii u shaqaynayay ka mid ah ayaa la sheegaa inuu ku yidhi haddaad doonayso inaad qiyaastid ama aad miisaantid ilmahan aad rabtid inaad intixaantid, waxaad keentaa 2 shay, dhuxul iyo timir. yani dab baxayo holcaya, dhuxul baxaysa oo dhamaca, iyo waxaad keentaa timir, soo hordhig hadba kiyuu qaato. marka waxaa la sheegaa ama qisooyinka lagu soo arooriyaa in uu dhuxushii qaatay oo carabkiisa saaray, dabadeetana halkaa uu wallahu aclam, because ilma yar kulaylka uu intuu gacan ku qaato dhuxul uu carabkiisa ku gelinayo, yani markuu gacanta intuu ku qaada carabkaba intaanu gaadhsin miyaanu tuurin, allahu aclam. ayan kaanad labadaa tafsiirba waa la saaraa. marka almuhim waxa weeyaan inuu lahaa haghaga, inuu lahaa oo hadalkiisa waxa weeyaan haghago ay ku jirtay. marka wuxuu leeyahay ilaahayow marka aan dadkan la hadlayo ee aan u tegayo ee aan u digayo yani fagaara ka hadalka aan samaynayo ummadoo dhan isu soo baxaysay naloo golaynayo anigiyo fircoon, ilaahay waxaad i siisaa hadal iyo kalsooni, waxaweeya hadalkayga kalsooni kulan oo hala fahmo, hala fahmo. markasta oo qofka hadalkiisa wuxuu ku hadlaya la fahmaa, waa markastoo ay fudud tahay in si fudud oo waxa weeyaan degan looga falceliyo. markastoo hadalka qofku isku noqnoqdo, waa markastoo dadka dhagaysanaya samirkoodu uu wax weey idlaado oo ka madho. markasta oo qofka hadalkiisa uu waadax yahay, waa markasta oo arrin kasta oo murugsan wax weeyaan la falkin karo, la fududayn karo. marka wuxuu leeyahay
يعني waxlul cuqdatan min lisaani ilaahayow marka aan waxa weeyaan dadka la hadlayo carabkaygu yaanu iskuntin yaanan cadhoonin yaanan isgelin waxay kaloo noqon kartaa ilaahayow isii tawfiiq iyo hadalsan oo wanaagsan oo dadka aan la hadlayo saamayn togan ku yeelan kara cuquushooda iyo dareemadooda ilaahayow isii ilaahayow igu hag oo igu haday inaan kula hadli karo luuqad ay fahmi karaan حيدا خاطب الناس على قدر عقولهم dadka alla hadlaysa levelkay wax ku fahmayaan kula hadal haddana imika israaho ducada sharax 4 midho af ingiriisiya 2 xabashiya mid isbaanisha xabad chinese aan isku dhex daro qofka soo dhageysanaya dhagtiisa diidina maxay gabadhani maxay sheegaysaa maxay ka hadlaysaa cayn iyo jiina noo kala saartaad leedahay marka wayna dadka kula hadlaya ay fahmi karaan luuqadda aad ku hadlaysidood saafi kartaa marka muxuu leeyahay waxlul cuqdatan min lisaani yani mar kasta oo laabtaadu ay furan tahay ood relax tahay oo degan tahay ood xasiloon tahay oo mar kasta oonu codkaagu gariirahaynin waa mar kasta oy fudud tahay dadka aad la hadlaysa dhagahooda inay si fudud hadalkaagu u gaadho intaa muxuu kusii daray nabi muuse waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli yafqah فقه waxaa la yidhaahaa yani fahamka markuu xeel dheer yahay oo erey kasto qofkaasi yidhi oo laabtaada ku dhacay oo macno kuu sameeyey waxaa laga yaabaa gabadh iyo ninkeedii inay isku dhacaan dabadeetana uu rabo ama ay rabto inay arrinteedii inta la dhex galo ay waxa weeyaan dee gar sheegato ama uu gar sheegto gabadhaasi saasi samaysay ninkiiba akhriyey gartiisii gabadhii baa la yidhi haye bal aadna hadal ninkani markiisa horeba horta ninkani wallaahi maya waxa weeyaan dhibaatada horta isaga dadkii dhegeysanay hadda waxaa laga yaabaa gabadhaas inay iyadu dulman tahay laakiin dadka dhegeysan waxaa la yidhaha waxaad noo sheegtay garamayna orod shaydaanka iska dhaaro gurigaaga hayso ama waxaa laga yaabaa dhinaca kale inay gabadhii tiraho ninkani saasuu sameeyey waxaasuu ku wanaagsan yahay waxaasaan ku diidanahay intaasoo jeer baan la dhex galay arrintu waa sidaas imika halkaas iga taaganta war haye aadna hadal horta waxaan idiin sheegayaa waxaa weeyaan dadkiinan meesha isugu yimi markooda horeba waxaan u sheegayaa waxaan maanta oo dhan waxaan markuu koraa laleeyay wareedhe waxba kaa fahmi mayne gabadhaas garteedii way akhrisatay orodoo nin weyn iska dhigo reerkaaga iyo gurigaaga hayso waxaad sheegaysaa mabaanu fahmin anaguye gardaraad haysaa gabadhana wallaahi dirqi bay kugu haysaa marka waxaa laga yaaba ninkaasi xataa inuu isagu dulman yahay laakiin keliya waxa ka lumayn hadalkii iyo qaabka u dhigi lahaa waxa taasi saameyn ku yeelatay fahamkii dadka gartaa ku jiray oo mar walba iyagu 4 erey ay wax ka fahmaan macno u sameeyo ayuunbay ku gargoynayaan marka yafqahu qawli ilaahay oo hadalkan kula hadlay iyo luuqadan kula hadlayo ilaahay ay fahmaan dadkani oo u dhaadhaca oo ay dhugtaan yani isii luuqad logic ah oo caqli gal ah oo aan kula hadli karo oo markay dhagahooda ku dhacdo ilaahay u fududeeyo maskaxdoodu inay process garayso hawshaasi ay fududayso dabadeed ay fahmaan meeshan ka imanayo iyo waxaan u sheegayo ayay ka dhiganta ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي dad baa jira baqdin ay ka qabaan fagaaraka hadalka iyo arrin inay soo bandhigaan sanadba sanad u sii riixo arrin ay rabeen inay ka hadlaan bay 5 sano laabtooda ku haystaan ama 10 sano laabtooda ku haystaan simply because ma karayaan inay sidii ugu habboonadu yidhaahaan ama mar allaale iyo markay ciday rabeen inay kala hadlaan ay hor yimaadaan ayay isku daataan oo dhididaan oo gariiraan oo waxa weeyaa kadleeyaan markaas qofkii markaad weydiiso maxaa dhacay wallaahi garan maayo wax alla wax iga siiya garan maayo xalay oo dhan caadi baan ahaa arrintaa waan ka tashtay waan doonayay inaan kala tuuro waxa weeyaan aan arrintaa kala jaro mar allaaliyo markay ciddii aan doonayay inaan kala hadlaan hor imi baa arrintii isku dhex daadat ba wax alla waxaan sheegayaan fahmi waaye markaasaa waxaa laga yaabaa yacni wejigabaxa ay kala kulmaan arrintaas inay mar walba maskaxdoodii ay sawir ka qaadato ay soo celceliso alla bal haddaanan tegi lahayn alla bal haddaanan meeshaa isku ceebayn lahayn alla bal haddaanan sidaa odhan lahayn alla bal haddaanan ereyga adeegsan lahayn alla bal imika maxaan soo kororsaday markaa 5 sano wixii laabtooda ka guuxayay sakanka ay waxa weeyaan daala dhaceeyeen ayaa wuxuu dhaxal siinayaa 5 sano oo kale
oo waxa weeyaan isciil kaambi iyo xalooliyo ah. marka ducadani muhiimadaasay leedahay. rabbi shrah lii sadrii wayassir lii amrii wahlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. arrinka aad galaysaa nooca oo doono ha ahaado, ha yaraado, ha weynaado. dukaanka xabad roodhiya maad ka soo iibsanaysid, inuu ku fahmo qofkaad roodhida ka iibsanaysaa, tana roodhida iga iibi taa dhaadheer ama taa kaakaaban ama taa imika soo baxday ama tii shalay, anything. wax alle waxaad doonayso, iskuulka ha ahaato, qofka lamaanahaaga ahaato, ilmahaaga ha ahaato. ilmahaaga taas tirada wuxuu sheeg waryaa waxaas samee oo hadhowtaan markuu soo miyana kordha waxaas hooys adiga waxaa ii sheegay ma ojiye saasaan u waday. ilmihii dhow ku confusay, anigu hooy ma garanay meeshaad wax ka sheegayso, saad wax iigu sheegso, bal luqada wax ku fahmo ii sheeg. marka ama shirkadaad ka shaqaynaysa ha ahaato, ama garaad galaysa ha ahaato, ama ilmahaaga luqadaad kula hadlaysa ha ahaato, ama qofka aad jeceshahay luqadaad kula hadlaysa ha ahaato, mar walba waxaad u baahan tahay inshiraax sadr, inay laabtaadu ahaato mid aan cidhiidhiyoon. waxaad u baahan tahay arrintaadu inay fududaato oo luqadaad uu fahmayo qofkani aad kula hadasho. waxaad u baahan tahay carabkaagu waxa weeyaan inaanu isguntin oo aanad cadhoonin oo aanad waxa weeyaan aanay kaa baahin ereyadaad adeegsanaysa. waxaad kaloo u baahan tahay inuu qofka aad la hadlaysaa fahmi karo luqadda aad kula hadlaysid, oo ilaahay qulubtooda u sakhiro inay qaataan, weeleeyaan, fahmaan, waxa weeyaan ay fududaato. the more ay fududaato luqadda aad ku hadlayso, communication skillskaagu, waa the more ay wanaagsanaadaan xidhiidhada aad leedahay, kuwaaga shaqo, kuwaaga ehel, kuwaaga waxay doonaan ha ahaataan. mar kastoo hadalkaagu uu waadix yahay oo dhayda ka cad yahay, waa mar kasta oo noloshaadu ay fudud tahay oo qurux badan tahay. mar kasta oo hadalkaaga uu soo galo, ay soo gasho guntiimooyin ay soo galaan, waa mar kasta oo ay saameyn baahan iyo ba-an ku yeelato waxa weeyaan xidhiidhadaadoo dhan.